harta maila daya qof oron in sheegna na been aan ka haysanta odayaashana Soomaali baanto haddii run in sheegna maalan kasta hadaloogiyo program kula ka taladoy program oo jiraw ma aado gidaal la lagmagadeen runtana sheegno oo lambaayni may ate wixii unaneen ka qaldinya ina markii laa marjo iska saxno ko dada jir cilmi qaban la dhaafi banaanka la ka dhaafi sabab oo dadka la ogsinyan dadka cilmiga oo qaban qoomidan cilman qaban sa aqrisadan oo ilaahayna wala sabaray banaa qaarje oo ilaahay marsho daacad ee banaanka laga dhaafi ina la taagaro malraw mayl ka taagar waayseen dadka la jiro markii ilaahay marsho maaradka ayan wixii iyo maaradanka ayan lan kasoyna propaganda hun dadka dhaadhiciyoyan kan tuugway kan kaada suubi kan wala dhaci saas daraadii qofka la ku wasaqeeya dadkii kal banaanka ku roogan oo san oo waxasay oo ilaahay marshabay qofkasay oo marka cilmiga qabo ilaahay wal sabari siyaasiga ay oo qoomida uleyska qaado fadi wixii suubi waayey ma suubi karo marka kaasay markii la aayo wal la sheego lamada ruusi daad ruus iska seeraayan lamada ruux oo iska heeragna wal man qabada koran bas mayli aragay oo ilaahay marshabay fikradis qof maxbuus ka jira mala nagade kabaas derbiga sa sodobaas usulla ka sanagadaas sababta ee program yaal badan qofka haysada cilmi qabo ilaa cilmi si fikradis mel leer aragayta laakiin tilabyaalki oo ilaa marshay oo siyaasadas uu ka qaada fadi oo ilaa kin rooyada qoomiyadis walan ka qabada fadi maqaada koro sababta ee kalma ma haysada dadkii oo shilinki iyo kalmadii dhaqaala bi fadan markii ilaa marshay hadal oo marka oo been iyo ilaa marshay waxa sala ku shubay marka taasi horta naftirjana calad weyn for example odayga nasiib buundo markii la qabaday dhidhiil marka qabana la historyada si jeeyayto odayga nasiib buundo markii la karwaay ilaahay marjo ay la sabab ngaay jireer la sabab ngaayeen in la qabado markii ilaahay marjoway qolada si gaanti on galan markii gaanti san galan haddina odayga nasiib buundo dadkas ka sabaxsad fadi markii usul la qabade dadkii oo markaas ilaahay marjo meelo wasay roogay musigi libada may toogodina dad jeel la hadalo roogsidii dadyo waak rooga weeroy kooya wala siin sheege sira siin sheego rabe kuwanka antiwa digalo soka baabu maluksinyo sira siin dhaafu rabe kooya kooya dhohoyle ilaya marshaway nasibuunto kilijile dhaafi libudidi ilaya marshaway sirtis iyo walaagi o ilaya marshaway o katartamaay latnimudi qof in sheegi maala marki ilaya marshaway markasa di qofko o aqonka qaba oo ilaahay kin rooñay hadal propaganda hun oo la knaadiyo been iyo bilaay la ka abuuro qoomidina tiidan ee tii ka been abuuray tiidan way qofkii la ka been abuurayna tiidan oo kiigan way haddii taas ay dhito ilaahay mar laba qoomid markii oo saan amal ata odayaal oo markii ilaahay marshabay oo gaar ayan madabanaan ayan oo dadkii xugaanka siyaasada hoos kooyeen ina lahay lahay sidoo la rabo qofka sidii wal ka sheego oo dadka walka tabadooyan ina dadka si la horsheeno la warsado niyow mi ahaa ada tantantanga la ku tabadooy mayrun ahayna ina qofka ilaahay kin rooya maxkamadda say wali us markas niidis ad ka sheego laakiin haddii qofka la ku been abuuro qofkii dadka been abuuro in ilaahay marjo qabqab la ay dadka oo qalbisho geliyo la ka dheego marka qof kasta suko saasa la weeleen for example geegana maxamed abdullaaso waqti ba liday ilaahay marjo markii hadalkay badadii mayle maxamed dalaso qasoo inta namaya ninka si aadag midow wala shaqeeyo liday anina aadag midow allagay kaalway bulagay ma baaragna lama go'd dhan ma kasa wana marka qofkii oo markii ilaahay marjo walaaga seegi dadka walka dhaadhii dadkii walaagi aaminan marka taas amal dibselay laakiin hadii ilaahay marjo oo dad oo odayaal madax banaa u jiraaynan oo xugaan dhisinyo meelad la sorkaayeen qof kasta oo wali suubi oo laga tabadi oo la warsadaaynan usuna wixii runta ay sheegaynan walaaqas kulli dhammaad fadi ana geega siyaasi ahaan macalinkay oo hadda oo haysada waa injineer yarow shariif wey injineer yarow shariif adduunkan qof oo hadda ku nool oo jareer ay inkasooyna ma jira qofkii aragi iyo qofkiin aragna dedaal je wal qabad je wal tarse hamingi maalan qof ogaayna mali la yarow shariif oo jareer sin jeeda laakiin runtii ma ate dadaa ilaahay marshabay ka gaxawa dhammaayan magaashe maylanka kaa dhamee tuug wey wala hadi kaasa weeli nilugooy inta kaas
adda markii tuug weydo hoyta geega dilki warsado $5,000 iska yirinta injineerka maniga kooy ka qaadi jirtee kitaab jaamacan dhaarada korte haddii la ku dhaho aliga kaal way ma sheego korto. Okay, qofka tuug ay oo ilaahay markii wal dhaco wal hadaw qof la kasaw way adduunka taajir way marka is warsadooyna ninkan oo tuugnimada la ka sheegoy afrika dhatiye meeqa minanka qaba meeqa dhabaqan dhisinta ingiriiska may indareer kampuniyaal meeqa indareeran mareykanka dhatis may ka qabo ina la iswarsadool rabo markii aad ogaato ninkan intaas hanti qabo intaas maala qabo meel kale isku shaqooyna ma jira jereer hekyaga kooy markasa dhexe korto run wey ninkan wali la ka sheegoy wali jir wey laakiin una sidiitanaba walaal kiin sheegay koy raaday baaritaan ku suubi makasaana qofku walaagay lan sheego cilmi la'aanta miya mooshi qaadada qab beri beri dambada ku soo horbato ada kana abiya kana ibaawso bas wayaan kana ay kiin kaksinya ma yaa dadka dadana ma kiin sheegow afadaala di qof kiin sheegayna adaniyow am mayla ko sheegayna wal sadacati kan suubti wala hadii kan ay tuuga ata ilmiga faa'iido ma ka qabno ala dhoyse amal wey haddii qofka dhato kiin kooye niyo mi weelase qofkii ana saasay dhay warsabo inta bees oo sii ahay elen meelan mal rabo dada jira dilay marja for example soomaali dad meel ka sheegi ina dib jira dib ka sii dadka bees aruursadooy beeso se meel ki yaabe silan aruuriyoy meelan ka talgal inaan seena afar jeebliyal ina gaantiyo ma jeebsho galan hadda kuwasi oo frontood meel iska jira oo dagaalta mooyan beri beri damba haddii oo sagalan may leeyo kuwan ku noqni kuwii leeway beesin aruurini am waliyo kishaynan mala kumbe dadkii magaasho laka bees aruursidi dadkii ka bees aruursadeen ninka man jeyne aw dadkii malin jeyne markaas istuu kuway karaase walaan faaw mee qoomidan si un inshal wadna wal inshal wadna habun wal ninka sal dareeraw mee wulligaana may laka jiraane jigjig meela roog wala aruuriyoyne wala suubiyoyne wala kaas laka jiraana may nagadaane magdad oo marka an kaartiyo korba ko koydi kumbe dhataana leeba isqaladoyna for example qof oo ilaahay marjo hamingi maalan office ka sakin qaraacoy inta gali inta kabahi magaaga banaan gambi dibka banaan gambi geega ada meela fadheeti lama koob saddex koob hol beel etan isku koytan ka gaxwa dhamoytan magaashe kashaf nima dhalooga yariski oo ilaahay marjo beri beri damba for example ka qaadad fadan amal hadii usul lawaayo injineer yero sharif walaan faylinga suubi ka suubi oo la dheefadi xumaati dhigoosi galiyoyta marka ay la aamine way marka qoomid ay walan qabade ma jira ninka si hadii qalbiga ku ooyo wal faylinga nin nagade uno wal faylinga nin nagado liba nin nagade rafaada nin nagade la ka rafaade adduunka wal olanka khasaareyna mala wal langa faa'iideyna mala qofa meelik yaabe am beesil nga ruri wala nsubi meel meel wala bay wal ko subi allay meel meel lan diri meel wala ka saqaaday ma eh wa meel oo heshiis iyo bilaay wax la sagado la sagaloy way meel oo hadil le magaaga adduunka galiyoyt way marka qasab ma eh ninka markii sanaqdooy oo sigi rooran yu walka sawadeena la qoyo meel lan baayn ina markasta markii laa marsho la kana nagado la kana nagado la kana nagado un hal marati lan $700 no qaado bisu no wayne hal geen ka saaswa hurnimo way diska saaswa maahan marka hanuun fasma ay ina is ambaareyno qofkii siyaasiga ilaahay marjabay been lala ka awuro wala laga sheego tuugway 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 hadii tuugay dadka dhan beesa ku suwanba suwaal may day mchawi mpe mwanao amle tihiroora failand man dhinaan kasi usa kuriyo ama seera ususuma kuriyo we marka ninka hadii oo ilaahay marjabay wal zaid hadoy hadii wal hadoy labna wal aamoy walaagi la siyo wal yar ee ilaa qof ilaahay marje minanka imaninja ka bay meel aan boy minanja bil mal mataruf mal hol kal mahay holi qoomidan ahay lamada shilin sadaxdo shilin oo aan deeqayna siiti hadii sa dhamaato sanagada meeg dhoy tuug way kaas ilaahay xishmeey yaqay horta an qoomidan ilaahay mun warsado ma in ka dhax uunti ma dhaaw jereer waa dadkii adduunka an ka faylanya an ka nacab an ka nafsabsiin way alxamdulillahi rabbil alamin marna ma kiciilodow ma dhahaw an oojima ilaahay dhatooyinka dhac abuuri ma kiciilodow hal maalan hata ma kiciilodow laakiin may u aaminsan yee one day haddii ilaahay iraala ka nagado ina program kas la suubiyo ina sax nagadow haddii ilaahay iraala ka nagado may aaminsan yee ina injineer yero shariif iyo intii kale oo jereer eeta tartamoyt wax alla waliyo oo suubiyo kheyraad ay ina suurtagalowa aaminsan yee may aaminsan yee odayaal faylan oo ilaahay marsho kartaleyan ina qabna
laakin magaasho kas imaq lan halaayoy lamado saddexdo ruuxun oo magaa ku wasaqeeyayta for example kina mambo chipango sheekh ahmed tay shanta gubuti waa dad oo geeg strong ee way masqaafay lan qaban hoggaan iyo walaaqa suubi koran way wulkasta program kasta fuli koran laakin dibgiyal meewa fadni yar yar meelan ka dhaajirta oo walaan qasoy hadii iyo dabaal nagana waxyaalaan fitnada iyo bilaayda aan dhigansana odayaashayna sharafta leen iswaydiyan hal meel fadheedan ku kulmeen oo naga taladan dad yoomi aha waxan unka hadalayna gurubooga ka hadalayna wal natiijo lay ma ee marka may rabne ina markii ilaahay marsho call conference bilaayis ka banno ina shir oo markii lisku kooyow markasta lisku kooyow ina soo buno abooda say qabna wana weel korne odayaal tumun labaatan xulo ina odayaashis oo markii ilaahay marsho arantiyo program jo la adkeeyo kitab jaamalan diwo dhaaradan si qoomidan ilaahay ki roonyada wax alla wali qalad ka dhiyo iyo haliyan amal qofkii oo la kulka sabado ina la horsheeno qofkii dad bank sheego la saqabado liseeno bentas ila adayo haddii ka adato ina bank iyo propaganda hay ina ilaahay marsho tilaaw la ka qaado haddii uu halno may aaminsan yahay walka sanin toose laakiin hadda may wa dad oo hoggaan oo haayan ma eh qof kasta dhinisay ka hadale qof kasta dhinisay walka kana dhahe waasi walmal ku horey koro lama godlo wulishana markii ilaahay marsho donkey madaga nin kuroo saayan haddii saan unka dareerne inta haddii odayaashana oo ilaahay marsho fikradiyo iyo masqantiyo in iska sheegna ben bentang meelo la ka hayle la hayo wal nin toosa u male gurubyaalkan okay iska deegana lama god iska buraariji korne laakin aramoogana gurubyaalkan malku fuli koolo mailku fuli koore gurubyaalkan is wardeersinan ina una lambaacanya hadii la ilaalka nagodo odayaal sharaf ay leeyang dhulo oo ilaahay marsho diinta ka sooyan oo iskool sa akhrasadan wal garad ayan waaye aragna ka jiran ina wada fadheedan wada taladan direction uno no maganya ina lo subiyo kadib hoggaanyaalkii iyo siyaasintii anti walniis barato jirir ayan oo tuugnimi bilaay la sheegay dad sadayn la dhoway kuli liska sheeno hal meer wahi oo midmido dhatiyo ka dhax jira la dhamaayo hal luqad la keysiyo oo no eta ina jirir dhulce la xureeyo lama god la unna min xureeyo dhulka seen abaayo abubabobo manosiyo may la ka hal korne tawartan ishantan ay rumay koro walaagas marka bla blaadan iyo meelon ka hayna mal ku rumay koro mail ku rumay kore ina odayaasha sharafta leen oo hal meel ku wada kooyan wada taladan faatax aqrisadan si ilaahay marsho programkan ii wixii kale ka fikiray kisi fulo amal otherwise arantan may naga daasa jigjig meela roog qofkii cilmi qabo ilaahay cilmi si waa ina laga dambeeya ina walla ka sheego benben dhinyaal ku lan ka sheego ma eh for example yero sharif adunka laga kasoo alxamdulillah dada mees warsadaayna adduun laga kasoo ee cilmi qabelak cilmi shameynin taroy cilmi shameynin tarad waajibaadka ma kasbana ba geega yero sharif engineer yero sharif account oo usulum furi madaxda sare am furti oo ilaahay majal la hisaabta mooy meel ala meel rabta ka ba wali rasu soobiyaas qoomida roony la ka day jire ma jira had bari bari dama may daase ninka ilaahay marje wali nin qabadi mala daase ma dhay korto hadi dhatuna ilaahay ka ada hadalka ilaahay kin ada wal kiyaabe dambina kaalo marka qoomideedi qof kasta wali waajibaad iyo toos manga sabane dad maskiin yaala meelan ka rafaadeen shilimaad yaryar la ka aruuriyoy ned nafta on koyti laakin dadki qaarsho ilaahay marti oo walaaga aruuriyoyan programki la ka aruuriyoy masahooyan waxa markii oo shiling lan aruuriyoy wal la qaaday meel rabe program oo ilaahay marti oo nidaam ay oo suurtagal ay oo wal qabad leh ina la suubiyo la rabo haddii shilinka la aruuriyo programki lan aruuriyini program la keeshiin hayna madax toos oo lan ansaari in lahayna liska aruuriyoy le maalanka isku noogana haddii shiling la sheegono gurubyaalka shalbahaanoono marka kulay ana maya amin sinye shilin la shaqeeyo la weydii hawaala la seedi ma jiro adduunka la ka dhaafoy afadaali shilinkaana intii una toosan dhaafnen qoomidaana oyki horeysanta dhulkan usigii hor ay dhaafnen shilinkaana badbaadnen naftaana hornen waxaan oo una le eebtan iyo beentan iyo bilaaydaan le geega dhan gurubo ka sheegaan iska dhaafnen masqantaan iyo aqlagaana bedelnen dhaloogana wal in sheegnan ka dhaadhicinan ina lama goodla adowgaana aakhar ay adowgaanan adduunka ay in sheegnan lama goodla markii dhinaansho dhalado
ono marti moloy mele adonk ma adonk arogoyte nen doy ono ne kadenen hazit kana adob kana ki dul kana hukami imalang ni dama yaro kaswe kadenen lam gotle adob tinem yo ni qaban kadaran qabana oksun ne dadki kharche lam gotle jalan gadoy lam gotle in shaqeyoyan lam gotle ay marsiyo sa sabodoyan lakini lam gotle anti datana ka dajira lam gotle anti yo ilay marsiyo dabada sayna wolni surtu galaw ilay awure majira lam gotle may no farahe no qana e markii un ilay mar joway wali usrawo no fulusudoy marka no farahe lam gotle iyo jereer wa gal iyo islaam amalwe galada islaam ka hinna naw mangalaw illa usub odankal hada mahine marka unun lam gotle hinna naw minin galaw minin qosalaw dantas no fulusudo mahine danta markii no fuludo haraanti ni dobe haddi dantas no fulido haraanti ni dawaw wala go nis kelen skrebni midowni bamaantan ulaan hallewe wardad yow ke shinan ina odayasis ko koyan dalan yaradiyos ko koyan hal hisbi oo ilaahay marsho jireertan in istanta oo qof kasta been ku sheegayna kan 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 landa dhaayna inaan wada roogsino saasa wal ninku suurtagal kor otherwise waxyaalaha meelan ka sheegayna kulli mayna gadaas propaganda been gana gadaas assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa muhammad abdi talaaz Second hill, my man, are they okay? But look at that. Second hill, my man, I know, but no, I'm Oxenia. Second hill, my man, I'm fucking some more. Second hill, my man, the Kani Welly, the Jira Oxenia. Second hill, my man.